macalansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabeena macalansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumbeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo qamiso galay suuqda xasaasi ay ino soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah xilibaano dowa oo shaaciye xilliga ay muqdisho ka baxayaan ciidamada badbaado qaran sidoo kale afhayeenka ciidamadaasi oo afka furtay cabdiraxmaan odowa xoghayaha madasha xisbiga qaran sidoo kalena ah mudane ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ayaa wareysi u siiyey telefishinka dalsan waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo xasaasi ahay xilibaan odowa ayaa ugu horrayntii in xaaladda dalka iyo qalalaasaha ka taagan uu sabab u yahay ku sheegay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo isagoona sheegay inuu leeyahay mas-uuliyadda dadweynihii dhowaan ku barakacay magaalada muqdisho waxa uu shaaciyey in magaalada muqdisho aysan ka bixinin ciidamada kasoo horjeeda muddo koror sigii la laalay ilaa inta la dhammaystirayo wadahadallo bilow ahi oo la isugu laabxaarayo saraakiishaiyo ciidamada taasi oo waqti u baahan sida uu sheegay xildhibaanka mas-uuliyadda qaxa waxaa iskale farmaajo mas-uuliyadda barakaca waxaa iskale farmaajo hadda wadahadal ayaa ka socda midda ciidamada marka miraheeda ha la gaaro waqti ayay u baahan tahay taliyaal ciidan ayaa jira oo ciidamadani ay ishay oo shalay iska soo horjeeday ayuu yidhi isla markaasina waa in marka hore heshiis la dhexdhigaa wasiirkii hore arrimaha gudaha dowladda federaalka soomaaliya ayaa inta uu waraysiga socday ka jawaabay su'aal la xiriirta inuu jeneraal saadiq john uu difaacayo beel ahaan maadaama markii uu ka soo horjeestay farmaajo oo si weyn ugu muujiyey garab istaag culus haa ceeb miyaa xildhibaankiisa ayaan ahay aniga kursiga aan ku fadhiyo beel sow kuma fadhiyo waxaa ku fadhiyaa 4.5 ayuu yidhi xildhibaanka oo ka jawaabayey su'aasha la xiriirta in saadiq john ay ku difaacayaan garab qabiil isla markaasina ugu hiiliyeen kadib markii ay isqabteen farmaajo xildhibaan odowa ayaa ugu dambeyntii sheegay in qabaa'ilada oo dib u soo nooleeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo oo xusay inuu wadahadallo masiiri ahay u burburiyey deegaanka uu ka soo jeedagado isla markaasina asiga ayaa bilaabay in qof walba qabiilkiisa ama shaqhsiga ku qabiilka ahi uu difaaco dhinaca kale afhayeenka guddiga ciidanka badbaado qaran oo ka hadlay qorshaha ciidankaasi guddi saraakiil ahi oo ay iska dhex magacaabeen ciidamada dhowaan gudaha u soo galay magaalada muqdisho ee difaacyada ka samaystay xaafada ka tirsan degmooyinka cabdicasiis hodan iyo howlwadaag ayaa shuruudo ku xiray inay dib ugu laabtaan xeryahoodii guddigani oo ka kooban 3 jeneraal iyo 4 korneel ayaa dalbaday in madaxweyne farmaajo waqtigiisa dhammaaday wareejiyo mas-uuliyadda amniga guud ahaan dalka maadaama uu muddo xileedkiisii dhammaaday iyagoo ku eedeeyey inuu isku hor keenay ciidamada qalabka sida ee dalka gaashaanle diini rooble axmed oo ah afhayeenka guddiga ciidamada ka gadoodsan muddo kororsiga farmaajo oo u waramay b b c-da ayaa sheegay inay sii joogi doonaan difaacyada ay ka samaysteen gudaha magaalada muqdisho inta xal looga helayo waxyaabihii markii hore ka gadoodeen anigu mar kasta waxaan ilaalinayaa sarraynta sharciga iyo ku dhaqankiisa soomaaliya waxaa u degan dastuur ay ku heshiisay waxaana markii aan aragnay in sharciyadii waddanka la lunsaday go'aansannay inaan badbaadinno dowladnimada soomaaliya ujeedkeennu waxa uu ahaa hor istaagga muddo kororsiga iyo in lagu soo laabto miiska wadahadalka ayuu yidhi afhayeenka guddiga ciidamada badbaado qaran gaashaanle diini rooble axmed sidoo kale afhayeenka guddigani ayaa ku dooday in farmaajo ciidanka uu ka dhex abuuray qalalaase isla markaasina ay khasab tahay inuu iska wareejiyo mas-uuliyadda ciidamada qaranka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday sidii ummaddu rajaynaysay muddo kororsigii wama uusan hadlin sida noo muuqata qayb waa ka tanaasulay qaybna weli waa ku dhiman tahay ammaanka dalka madaxweynuhu kama sii ahaan karo mas-uul sababtoo ah waxa uu sababay in ciidankii qalabka siday ee soomaaliya uu iska hor yimaado sidaa daraaddeed aniga waxaan sii joogi doonaa gudaha muqdisho inta kala dambayntii dalka ay dib ugu soo noqonaysa ayuu hadalkiisa ku sii daray sarkaalkani mar wax laga weydiiyey sababta ay u qaadan waayeen amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa inay dib ugu noqdaan xeryahooda ayuu ku jawaabay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waa maqlay hadalkiisa laakiin shalay markii aan soo galaynay magaalada muqdisho waa uu joogay muhiimaddana waxay tahay in sababtii aan shalay u soo galnay magaalada ee ahayd inay sharciyadu sarrayso ay weli wax ka dhiman yihiin ayuu yidhi afhayeenka dhinaca kale madaxweynaha jubbaland oo maraykanka kala hadlay la dagaalanka ururka al-shabaab madaxweynaha dowladda jubbaland axmed islaam axmed madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada maraykanka ee ka howlgalay jubbaland kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada jubbaland waxaa madaxweynaha ku wehelinayay sarreeye guuto maxamed cabdi sheikh taliyaha guud ee ciidamada jubbaland iyo gaashaanla sare maxamed guuleed xasan taliya ku-xigeenka ciidamada jubbaland kulankani waxaa lagaga hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka ay ururka al-shabaab iyadoo iskaashi buuxa laga samaynayo sidii loo
dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah argagixisada al-shabaab isla markaasina loogu xurayn lahaa deegaanada Jubbaland. Fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxay dhimasho iyo dhaawac ayuu geystay, sidoo kale dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baldweyne. Aan ku horeeyay faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay qarax nooca miinada ah oo maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Qaraxani oo jugtiisa laga maqliyay inta badan xaafadaha degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ayaa lala beegsaday gaari Langruus rahay oo marayay Kaxda wada ku taala. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxani ku dhintay ugu yaraan 3 ruux, halka uu ku dhaawacmay qof kale oo haween ah oo shacab ahay, kuwaasi oo la socday gaariga la qarxiyay. Ciidamada ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa goobta gaaray dhacdada kadib, kuwaasi oo baaritaan kooban ka sameeyay halkii uu falkaasi ka dhacay. Macadda bartilmaameedka qaraxani mana jiro wili wax faahfaahin ah oo ay saraakiisha laamaha ammaanka ka bixiyeen qaraxaasi khasaaraha dhaliyay. Si kastaba, qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri ah oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo isugu jiray dilal qorshaysan iyo qaraxyo inta badan dad shacab ahi lagu halaago. Si kastaba, laamaha ammaanka wili wax faahfaahin ah kama soo saarin, illaa iminka qof sheegatayna ma jirto. Laakiin qaraxyada noocan oo kale ahi waxaa lagu yaqaanaa ururka Al-Shabaab, isla markaasina waxay ugu talagaleen in maamulka xamar ay ku halakeeyaan, isla markaasina shacab ayaa inta badan ku dhamaada. Dhinaca kale, dagaal xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Baladweyne, faahfaahino dheeraad ahi ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal mar kale dib ugu qarxay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa saaka ka bilowday halka loo yaqaano Beled Nuur oo ku taala galbeedka Baladweyne, kadib markii ay isku dhaceen laba maleeshiya beeleed, kuwaasi oo haatan dagaalkooda dib ugu sii qarxay halkaasi, waxaana dhacaysay rasaas aad u xoogan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha rasmiga ah. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalkani uu sababay muran ka dhashay dhul la isku qabsaday labada dhinac ee dagaalamay. Sidoo kale, maamulka Hiiraan ayaa lagu soo warramayaa inuu ku baxay xiisadaasi, isla markaasina uu ciidamo geeyay goobta lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo xaafado ka tirsan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa uu dhoofayaa maalinta Jimcaha ah dalkaasi Sacuudi Carabiya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa la filayaa in maalinta Jimcaha ah ee toddobaadkani uu dhoofo dalka Sacuudi Carabiya. Roble ayaa tagi doono labada xaram ee Shariifeynka ee Makka Al Mukarama iyo Madiinul Munawara si uu ugu soo cibaadaysto maalmaha u dambeeya ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Safarkiisa waxaa ku lamaanan kulamo diblomaasiyadeed oo uu la yeelan doono madaxda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Safarka Ra'iisul Wasaaraha ayaa noqon doona kii saddexaad ee uu dibadda ugu ambabaxay tan iyo markii loo magacaabay xilka Ra'iisul Wasaaraha bishii Sebtembar 17-deedii ee sanadkii hore 2020-ka. Waxaa uu horey u booqday dalalka Qatar iyo Kuwait oo ka tirsan golaha iskaashiga dalalka Qaliijka. Si kastaba ha ahaatee, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmaha ka dhiman bisha barakeysan ku soo cibaadaysanaya halkaasi, kadibna waxaa uu la kulmi doonaa madaxda dalkaasi Sacuudi Carabiya. dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.